koobkan oo aamida ay soo qaban qaabiyeen maamulada sportska ee galmudug iyo Puntland isla markaana ay gacan ay ka geysanayeen qaar ka tirsan ciyaartoodii hore ee dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka dibadiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug koobkan ayaa waxa uu ahaa mid la doonayay inay isku dhexgalaan shacabka ku nool koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo oo ay ka kala armiyaan maamulada galmudug ee Puntland iyadoo ay ka soo qayb galeen bulshada farabadan oo ka kala timid xaafadaha magaalada Gaalkacyo waxaan isla maanta koobka lagu furay laba naadi oo ku kala ciyaareysay magacyada Ciise iyo Cawaale oo ka kala socotay maamulada Galmudug iyo Puntland ujeedka koobkani loo qabtay ayaa waxa ugu horeentii faahfaahin ka bixiyay Cabdiqani Carabey oo qaban qabiyaha koobkani sharafta leh oo lagu deeqay dadka diasporada ah oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska khaasatan Manchester United oo kala ah FIFA garsoore cadday oo ka tirsan laacibinta hore dalka Soomaaliya iyo Maxamed Saalim oo asagana coachka naadiga ka dhisan ee dalka Ciise Ingiriiska oo academy ka tirsan Manchester lagu xanaanayo ciyaalka yaryarka ah ay ugu talagaleen dad walaalahood Soomaaliyeed inay kala qaybsadaan maaswadan koob nadeed oo amaarka si fiican loo soo agaasimay oo arkaysa koobkan qiimaha uu leeyahay inaan wada qaybsano labada dhinac konfurti ugu yaa labadii ka shaqeeyta oo kala ah Awali team iyo Ciise team oo ka kasoo jeeda labadiina maqay ka ah Soomaaliya taariikh ku leh waxa hadal ugu mahadnaqayaa hay'adda hirda ayaa qayb ka qaatay oo qaawada iyo maaragtay isku dubaridka ah waxaana mahad gaar u soo jeedinayaa Cabdi Saalim Marcade Yuusuf oo ay kana qayb ka ahaa inuu munaasabadan halkan ka dhacdo dalka imaamada ku sunay Gaalkacyo dhamaan aad ugu mahadnaqayna sidoo kale waxaasna halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqalaha sportska ee maamulka Galmudug Yunis Xasan Diin isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan kulamada ceenkan oo kala oo ay isku imaanayaan shacabka ku nool maamulada Galmudug ee Puntland uji marahan anaga ilaa iyo hadda waxaan soo lugeynahay dhinacaasi dhinaca waxay goor yimid mana dadka markaa arkay kulli way wada salaamayeen marka waxaan leeyahay dadka aaminsan inay Gaalkacyo kala xirantahay horta niyadeena saafi ka dhigta Gaalkacyo waa mid wax kala xiranna mana waxaan leeyahay ragga ka qayb qaata barnaamijkan iyo koobkan oo u hambalyeynaynaa runtii guddoomiyaha sportska wax walba ka hadlay oo gobolka Mudug Cabdihodan oo nin taariikh gobolka ku lahaa muddo badan u soo ciyaarayay Carabey oo kalena waa nin halgamaa asigana naadiga Comset baan ku naqaanay isdhexgalka bulshada waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan ka wasaarad ahaan annaga maamulka Galmudug haddaan nahay waa ka qayb qaadanaynaa koob baa hadda wuxuu ku socdaa dhinaca shisha marka waxay cadeynaysaa garoonka xaggaas waxa leeyahay Cabdullaahi Ciise Stadium kana waxa leeyahay Cawaale Stadium labada naadi oo ciyaaraysa marka Cawaale iyo Cabdullaahi Ciise kumay soo walaalobeen qoray waxay ku walaalobeen kelimada la ilaaha inaan wadanka adkeeyaan difaaciisa Cabdihodan Dhaxleef oo isna guddoomiyaha sportska gobolka Mudug oo halkaas ka hadliya ayaa sheegay in ka sports ahaan ay soo dhaweynayaan kulamada ceenkan oo kala wuxuuna sheegay in ay doonayaan inay mideeyaan sportska gobolka Mudug isla markaana ay ka dhigaan hal xayta marka xusuustaan Xuseen waxay tahay inaanu xusuusano dhalinyaradii Soomaaliyeed waxyaalihii qabteen iyo maanta heerka aan taaganay waxaan raacsan waa sawirkii soo maray in la is xusuusiyo waxaan sanadkii hore qabanay sanadkan maxaan qabanayna maxaan noo qasoomay maxaan noo taaganay waxaa la dhalinyarada Soomaaliyeed naga sportska gobolka Mudug ah waxaanu maadaama aan iska wada hadalnay inaanu mideyno tiraayraa markii horena waa mideysnayn muddo hore way jirtay mideysa laakiin intii intaa mideyno jirin laakiin hadda waxaan ballan qaadnay inaanu mideyno oo hal mid kaliya ka dhigna gobolka Mudug oran hal maamul iyo hal sportsman maanta lagu furay koobkani ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo ay jecleysadeen dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyadoona guusha ay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Cawaale oo ka timid dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo uu ka taliyo maamul goboleedka Puntland iyadoona halkaasi ay koobka ay ku gudoonsiiyeen madaxda sportska ee Galmudug iyo Puntland Ibn Cajiib Haaji TV-ga Soomaaliset Gaalkacyo.